Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo ay weheliyaan wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo si uu kaga qayb galo munaasabadda saddex sano guradii ka soo wareegtay markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana ra'iisul wasaaruhu inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo oo kulamo la qaadanaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweyne Cabdi Casiis Laftagareen. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa daahfurnaanta doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta ay si dhow uga wada hadlaan sidii loo dhammaystiri lahaa wixii khilaafaad oo ka soo laabtay doorashadii dhawaan ka dhacday magaalada Baydhabo isla markaana lagu soo doortay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdi Casiis Laftagareen ayaa qabanaya munaasabadda saddex sano guradii ka soo wareegtay markii loo doortay hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana munaasabaddaasi goobjoog noqonaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo xubno ka tirsan golayaasha heer federaal ee Soomaaliya. Iyadoo munaasabaddaasi inta ay socoto, dhammaan dhinacyadu ay muujinayaan sida loogu baahan yahay in la dardargeliyo dhammaan hawlaha mas-uuliyadaha labada heer ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Xurin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.